ciidamada amniga oo ay qayb ka yihiin kuwa nisa ayaa howlgallo lagu burburinayo maxkamad ay lahaayeen al-shabaab waxa ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka afgooye iyo balcad ee duleedka magaalada muqdisho ciidanka hubaysan ee nisa oo howlgalkan hogaaminayay ayaa helay xogta la xiriirta in al-shabaab ay si dhuumaaleysi ah ku tagaan deegaanada kale ah ar caricari qoljiid sabya shirijiid iyo beerta cali mahdi oo dhaca duleedka magaalada muqdisho howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada nisa isla markaana la sii qorsheeyey waxaana la tilmaamay in ciidamadani ay cagta maryeen maxkamado ay lahaayeen al-shabaab sida ay sheegayaan saraakiisha hay-adda nisa gudoomiyaha degmada dayniile ee gobolka banaadir cumar maxamuud mahad al leh ayaa waxaa uga digay dadka in ay u yaraan al-shabaab islamarkaana ay u tagaan waxaana uu tilmaamay in ay tilaabo adag ka qaadi doonaan sida uu sheegay en halkan maanta waxaan ku joognaa ciidanka qaybihiiska kala duwan iyo maamulka degmada dailinl iyo ciidanka deegaanka oo muddo aasaaca ka badan howlgal ka waday halkaan halka hadda aan joogno oo ah maxkamad beenaadkii ay nimankaan sharwadayaasha ahu ummadda ku dhibi jireen aan waxaan rabnaa umadda soomaaliyeed iyo ummadda deggan magaalada muqdisho inaan ogeysiino inaan maanta kabacdi halkaan lola soo aadi karin oo cadaaladiiyo beenta ahadoo sheegi jireen aan loo imaan karin

dagaalkaasi oo leh dhowr wejiey waxaana qayb ka ah dagaalka tooska ah ee foolkafoolka dagaalka dhaqaale iyo sidoo kale midka fikirka dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay xoojinaysaa howlgallada ka dhanka al-shabaab oo ay ka sameynayso qaybo ka mid a gobollada dalka soomaaliya iyo duuleedyada magaalada muqdisho oo ay ku dhuumaaleysanayaan sida dowladdu ay sheegtay xubno ka tirsan al-shabaab kuwaasi oo dadka lacago ka qaada sida ay sheegayaan saraakiisha hay-adda nabad sugida qaranka zakaria axmed muuse t v ka shabeelleh muqdisho